waqtiga ku tagaayo walwalka ilaahay ka qaada caruurtaada ilaahay ku xafida ala iimaankeena khayr Allah siiyo marka mar walba wanaagga iyo khayrka iyo wadaago dadkii laga sheekeeyo waa in loo gudbiyo wax wanaagsan waaye ogaada adduunkan lama waqti aan joogi doono isaga xaqiiqo oo waxa waxay soo gudbi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo maanta maalin aan ahayn marka dambe waan ku soo noqon magaalada Muqdisho waxweyn ayuu taraya insha Allah aqbal saaraya ma sha Allah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalkay ama walaashay waa ogahay videogan waa daartay khayr ah ha ka tagin walaalkay ama walaashay adoona dhamaysanin waxaan ku wadaa akhbaar aad ugu faraxdo akhbaartaas aan ku wadana maxay tahay waxaan rabaa horta marka hore inaan ilaahay ugu xamdiyo ilaahayna ugu mahadnaqo noo suurageliyay inaan beydkii ilaahay aan meeshaas ka dhisno annaga ma dhisin waxaa dhisay waa adinka iyo annagoo message-ka idin soo gaarsiinay ujeedka aan u samaynayna waxay ahayd ilaahay dartiis iyo beyd ilaahay inaan dhisno qurux badan salaadaha lagu dukado lagu cibaadaysto ma sha Allah marka waxaan rabaa dhammaan walaalaha qaybta ka noqday ee ku darsaday dhagaxa ku darsaday shamiitada ku darsaday jaayga ku darsaday birta rinjiga wax alla masaajidkaas wixii galay waxaad ku faraxdaa qalbigana aad gashataa in beydkii ilaahay wax ku darsatay qayb ka ahayd dhismihiisa waa wax aad iyo aad loogu farxo waa bishaaro waxaan rabaa sidoo kale inaan update idinka siiyo meesha uu hadda maraya masaajidka alxamdulillaah masaajidka waa la dhammaystiray wax hadda u dhiman oo aanan ka ahayn roogga ma jiro masaajidka waxaa dhiman oo keliya in la dhaqo kor iyo hoos loo soo dego kor iyo hoos rooggii la dhigo kadibna aan waqtiga iclaamino furitaanka ma sha Allah waa wax aad iyo aad loogu farxo waa wax aad iyo aad loogu bishaaraysto dhammaan walaalaha marka masaajidkan qaybta ka noqday waalidkood ula baxay hooyooyinkood ula baxay aabbayaashood ula baxay caruurtooda ula baxay muraadka ay lahaayeen oo ayaga kaliya ee ilaahay og yahay waxa qalbigooda ku jiro oo ayaga kaliya ay og yihiin waxay u bixinayaan ilaahay ha u sahla muraadkaas qalbigooda ku jiro dad badan ayaa loo soo duceeyay kuwa badanna waa loo duceey doonaa kuwa badanna waa loo duceynaa mar walba waa haddii aad wax ku darsatay iyo haddaadan ku darsanbo insha Allah ducadaas qayb ayaa ka tahay waa ogahay walaalo badan ayaa jeclaalaha maanta masaajidkaas inay wax ku darsadaan duruufo u sahli waayey dhib ma leh qalbiga ka soo duceey niyadda ka duceey walaalahaas lacagta ku darsadayna u duceey waalidkood kuwa ay u nool yihiin ee ilaahay u xafido caafimaad u siiyo waalidkood kuwa ay dhinteen ula baxay in ilaahay cadaabka qabriga ka nabadgeliyo jannatul firdawsna ka waraabiyo walaalaha dhammaan meel walba aad ku sugan tihiin bishaaradaas ayaan rabay inaan idiin sheego masaajidkii in la gabagabeeyey laakiin ay dhiman tahay keliya roogga oo 70% roogii lacagtiisii lahaay gacanta lagu haayo waxa dhiman ay tahay 30% shalay haddaadan qayb ka noqonin maanta weli fursad waxaa kuu furan oo sadaqada aad wax alla waxay noqotay yaraan ma gasho inaad ku darsatid 30%gaas oo ka dhiman roogga insha Allah tacaala maalmo kooban gudahooda masaajidka waxaan iclaamin doonaa furitaankiisa marka qayb ka noqo masaajidkaasi qalbiga uu kuugu dego si waalidkaa loogu duceeyo si adiga ilaahay awlaadda kuugu xafido waqti aad u xun ayaa lagu sugan yahay waqti aad u xun ayaan ku jirnaa oo caruurtii dhibaato badan ee qurbi joogta ka haysato walaalow insha Allah tacaala waxa aad la baxday ma aha wax aniga isiisay ama dadka masaajidka dhisooyo walaalkay Jamaica oo xamar jooga asiisay laakiin waa wax adiga dan kuugu jiro
oo aad beydka ilaahay aad ku darsatay annagana danta noogu jirta ay tahay dan dhaqaale aysan ahayn ay tahay dan ilaahay dartiis ah oo aan rabnay in maalinta yoomul qiyaamo sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo noo ballan qaaday oo noo sheegay in guri janno loo dhisi doono insha allahu tacaala marka beydka ilaahay aan quruxsanno beydka ilaahay aan soo wada bilownay aan dhammaystirno walaalayaalow maalmaha soo socda rooggaas ayaan u baahannahay ee garab nagu sii haddii aadan awoodin waxaad qayb uga noqon kartaa oo aad ajirka la qaybsan kartaa walaal aniga aanan fareen igula ahayn facebookga ama social mediaha oo messajkayga uu gaari waayey adiga gaarsii waxaad ugu dirtaa inboxka waxaad ugu dirtaa guruubyada ay ku jiraan waxaad ku sheergaraysaa beejkaada aan leedahay oo facebook ah waxba kaama dhibaayo ajir inaad ka heshid keliya ayaad ka faa'iidaysaa oo lacag laguma jaaj garaynayo sheerkaas aad samaynaysid wax dhiba kaama soo gaarayo waa wax qayr ah oo ajir aad ka helaysid ummaddiina aad messajkaan gaarsiinaysid walaalkaygiyow walaashaydiyow haddii aadan qayb ka noqon karin oo maanta aadan awoodin inaad sadaqa la baxdid ilaahay ha kuu sahlo muraadkaada adduun oo qayrna ilaahay ha kuu sahlo insha allahu tacaala waxaan rajayn doonaa inaad masaajidka qayb ka noqon doontid aadna farxadda dadkii hore wax ugu darsaday wallaahi kuwo waxaa isoo waca mararka qaarkood hore lacag ula baxay oo haddana dhah masaajidka weli ma socdaa mar labaad lacag la baxo kuwo waxaan arkay ma saddexaad lacag la baxo axsaabtayda kulli qofkii taleefon ugu soo waco waan u sheegaa yacni maalmihii hore waan dhibsan jiray oo qofka markuu si qalada sadaqa markaa aruurinaysa way dhib badan tahay qofka markuu kula hadlo waxaan dhihi jiray wallaahi waaba dhibaato sadaqa aruuriskeeda oo dadkii qofba siyuu kuula hadlaa qof wuxuu ku leeyahay maxaa danoo ku qof wuxuu ku leeyahay intee u wadaa marka intaasoo dhan waxaa isku qanciya markii dambe war qofkan waxa aad weydiisanaysid ama weydiinaysid wax adiga aad rabtid miyaa mise wax ilaahay dartiisa aad weydiinaysid waa wax ilaahay dartiisa aad weydiinaysid hadduu ku siiyana qayr ajirka la qaybso haddii uusan ku siinina dhib ma lahan ilaahay meel kale ha ka siiya walaalkaas marka walaalayaalow qaybka waa idiin soo gudbiyey adinka iyo shayddaan oo idi dhex yaallaa inaad ka adkaatid shayddaankaas ku dhahayo war lacagtaan akawnkaa ka bixinin haddaad ka bixisid lacag la'aana kugu dhacayso shayddaanka dhegta hadalku ugu sheegaayo ka adkaaw aniga waa ka adkaaday waa kuu soo gudbiyey waa ku soo gaarsiiyey waajibkii igu saarnaa inaan ummaddaas u sheego wixii wanaag iyo sadaqa ah waa ku soo gaarsiiyey adiga laakiin la bax adaa lagaa rabaa inaad acoodu bilaysatid oo shayddaankaas aad ka adkaatid ogowna akawnkaada waxaa ka soo bixisay $1 kaama nuqsaamaayo waa akawnkaas waxaa iska leh ilaahaygii weynaa oo ku siiyey ayaa iska leh kiisiyaa ka bixisay midkiisiyaa ku riday waa hal akawnaa ka bixisay akawn kalaa ku riday marka in ka badanaa laga yaabaa inaad ka heshid marka walaalayaalow insha allahu tacaala waxaan rajaynaa inaan sadaqada masaajidka aan dhammaystiri doono rooggaas insha allah annagoo wada jir ah waxaa kaloo rajaynaa inaad videogan sheergaray doontid waa walaalkiin xasan goodax aadaa u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu